السلام عليكم داودي الكون السرودة وركي وجودا بيا دمبالك وركا وضبط وركي ناس كدا وندون تانا وحكم النقونا يد ولدها مصر هي مرات كعربته ويشيد اللي يرد الصوماليات شرقوا الكل وجود بيا صدح كون ولا اللي يراه يعني هل كان يدين كوكيس وجود بندونا محله جه اللي يقول انك جار كاه اي وذا خالنا يان مدحون السعيد عبد الله هيدني سيدو كل ويليام روتو وحنديس وجود بندونا وركي وجودا بيا ففهنت اللي حرير تارن تاسي فضيحة صيف بحضية دولادة فدرالكا كوجهان وزيروهير فدرالة وغادة يدعا وعياء نهين كوي دباتات بضانا ايكسو قارتي وراركي صبي وراركا رنتا سيليح ريدان هالكان اياد كودا واندون تا شقالها لغا عيرين ايو حرومها وزارده دولادة فدرالكا وسيكور ديا وزارده قناعسيق امركا كسو بحيو لوغادي ان اوها ميد او بحيير رئيز الوزارة حمسة عبدي بره وحانديسو قدبين دونا go'aan ka arintaas iyo sababta loo qaatana halkan ayad ku daawan doontaa kulamada kale ee warkeena qaybta ka ahna waxa ka mid noqonaya kulamada ka socda magaalada xaruntu waa dalka Aljeeriya oo waji kale yeeshay kadib markii dalka qaar kood ay Soomaaliya ku cadaadiyeen in ay xiriirka u jirto Addis Ababa inta daawadteen waqtiga wararkeena daawada ku soo dhaw wararkaas iyo wararka dhameystiran subscribe na saar channel ka sidoo kale follow gree oo share gree weeskan dabaalka wararka oo kuma santaa daawashada iyo la socodka wararkeena sida ay daabacday warbaahinta caalamiga qaar ka dawladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa u muuqday inay galeen heshiis danta laga leeyahay oo yahay in lagu shirqoro qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo la doonayo in marin habaabin dalka looga daabulo iyadoo waliba la marsiinayo qorshe loo arko in ay dane ugu jirto dadka Soomaaliyeed iyo dalka intaba waxa dhawaanahan isii soo tarayay in magaalada Muqdisho caasimadda dalka in laga daabulo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ku soo qaadanaya qaar ka mid ah dawladaha taageeraya dunida oo taageeraya Soomaaliyeed dalka caalamka ka tirsanayada waliba qorshayaashan ay dabada ka riixayeen wadamada saaxiibka la Soomaaliya ee Turkiga iyo Qatar kuwaas oo tababarka iska kaashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dawladda Masar oo ka duuleysa in ay hesho xiriirka Soomaaliya waqti ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya dhinaca Addis Ababa iyo biyaha laga xiray ayaa xuluuf la sameysatay Imaaraadka Carabta oo asna saaxiibtinimada Soomaaliya dib u soo celiyay qorshuhu waxa uu dhalay in la sameeyo tilaabooyin lagu daabulayo 3000 oo dhalinyaro oo dawladda federaalka looga qaadayo in tababar ciidan lagu siinayo dalka dibadiisa iyadoo intaa kadibna si tartiib tartiib loo qaadayo tilal kale oo ciidan sida uu sheegay wargeyska Middle East Eyes waxa isha lagu haya tilaabooyinkan labada dawladood ay sida wadajirka u qaadayaan kuwaas oo muuqda in dhalinyaro badan lagu soo xiray gelinayo in ciidan loo tababaro Soomaaliya way u baahan tahay balse ujeedooyinka Masar ayaa ah in sida ila tiriyo kale ay kaydka geliso ciidanka tababarka lagu qaado dalkeeda iyadoo gorgortanka ku soo dareysa in fasaxidda dhalinyaradaas ay tahay mid ku xiran mowqifka Soomaaliya ee biyaha wabiga Niil waxa gacan ka geysanaya saraakiil Imaaraadka kuwaas oo tababaraya iyaguna cutub kale oo ciidana isla markaana qayb ka noqonaya ciidamada labada dawladood ay daabulo doonaan Imaaraadku waxa uu ku hanweyn yahay in uu helo askar uu u adeegsado dagaalka uu kula jiray jabhada Xuutiyiinta ee dalka Yemen maadaama lagu guul dareystay in ciidanka Carabtu ay soo afjaraan kooxdaasi oo ciidamada Saudi Arabia iyo Imaaraadkuba ay ku guul dareysteen qorshihii muddada dheer ay hoggaaminayeen waxana loo arkaa in dawladaha Afrika qaarkood ay awood iyo kartiba ay u leeyihiin soo gabagabaynta kooxdaasi dawladaha safka hore kaga jira dalalka Imaaraadku doonayo inuu dhalinyaro ka qorto isla markaana uu ku wargeliyo in ciidan ahaan lagu tababarayo ayaa ah kuwa loo arko markan inay ka jirto xaaladda colaadeed sida wadamada Ethiopia Eritrea oo doonayo xiriirkada dib u soo celiyo iyo sidoo kale Suudaan oo ayana bartilmaameedka kale ku jirta ciidanka dalalkan ayaa loo arkaa inay leeyihiin awood dagaal iyo sidoo kale xaqiiqad dabiici ah oo ay ku wajihi karaan dagaalada kala duwan ee dunida maadaama Soomaalidu ay dhowr jeer dagaalo soo gashay dunida meelo kala duwan oo ka tirsan marka la fiiriyo ururada hubaysan iyo qaabka Soomaalidu ay kaga dhex muuqato iyo taariikhda fog ee dagaal si walba haatee wargeysku waxa uu walaac ka muujinayaa xilligan waxaa loogu soo aadinayo daabulida dhalinyarada Soomaaliyeed waqti ay xiisad akireen ka dhex jirto dalalka gobolka sida Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku riixaya in ay xiriirka qadar hoos u dhigto
سعودي عربي جور هربا ملك استاكتي عرنت الصومالية يا قدر يسدو كله مصر يتوبيو ملحنا يكتئ عن تهاي جنا لما أنتونا أرمها الصومالية سامانة كلية وعصوب بحية مركن إنه هيرجل يدقن يسدو كله أمر وصوص على رجال وزير حمزة عبد بره عصو دقي إن ماشى لجسر وتركم إذا شغله ريت كدولة فدرال كصومالية حق له لي أيام وجينا يساه إن رجال وزير حمزة عبد بره ودوانا مركب بحية إن بقول كي بلاباتن لجروق الندى أي وزارة ذها كغاتان شقالها دولادة فدرالكا صماليا يدو سيدوك لي بقول كي بشن لديما يترد مشاراتك رسميك إعيقاتان شقالها دولادة كواسو اسكوكو جيرا شقالان رسميا هين يسيدوك لكو رسميا أي أرنتان سيوينو سامين إيسا وحيس قور هرابا سيدك دك أرنتان أو سامي سيس لماركانا wajaradaha qaar kood bay iska gatay shaqaalaha ku meel gaarka ah ee ka shaqeynayay wareegtay soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu xaqiijiyay in guud ahaan la fasaxay oo la kala diray shaqaalihii ku meel gaarka ah ee u shaqeynayay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha kuwaas oo lagu wargeliyay in ciidamada amniga iyo masuuliyiinta xarumahaasiba aynan ogolaan doonin inay xafiiskooda soo gaaraan arintan ayaa ah mid saameyn ku yeelanaysa dhalinyaro badan oo halkii hore rajo weyn ka qabay in dawladda cusub ee timid ay shaqo abuur la timaado isla markaana ay noqdaan shaqaale rasmi ah oo ka shaqeeya wasaaradaha dawladda federaalka ee Soomaaliya balse shaqadoodii iyo rajadoodii ayaa aad madow fuulay markii dawladda federaalku ay go'aankan qaadatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumadiisa ayaa waxa amarkan ay qaateen u yahay mid dhabarka ka jabinaya qeyladaantii hore uga soo yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dhalinyarada Soomaaliyeed uu shaqo-abuur u sameeyay waxaana taasi ku cusub waxay ku xusan tahay shir madaxweynuhu uu qabtay maalmihii koobaad ee asbuucii xilhayntiisa ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh waxaasi waxay sa fadhiyad weyn oo ku aadan in wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ay ku takrifalayaan awoodda ay u heleen inay ka mid noqdaan dadka awoodda u yeeshay in ay dhaawacyo ka qaadaan magaalada Muqdisho maadaama xasuuq daran dhawaan uu ka dhacay dalka iyadoo dhawaan la filayay in magaalada Muqdisho laga daabulo isla markaana ay soo gaarto mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee dalka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha dalka Masar oo qaada dhaawacyada liita ee yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya in dhaawacyadii ugu liitay wali ay yeelan halka dhaawacyo kalena laga qaaday magaalada Muqdisho dadka isbitaalada aan loogu tagin isla markaana u muuqda in booskoodii la galiyay dad dhaawacyo fudud qaba iyo kuwa qaabab kaleba loo hoos galiyay waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cali Jaamac oo qaraxay isoobe rajadiisu ay guud ahaanba hoos u dhacday kadib markii oo naqday agoon rajay sidoo kalena gacantiisa ay ka go'day xaniin uu ku waayay isbitaalka uu yaalana oo ku wargeliyay bulshada Soomaaliyeed in dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin Cabdullaahi waxa uu heliyaa tira kale oo dad ah isla markaana dhanbaalka wararka eheladooda ay u xaqiijiyeen in wali ay sariirta iska saaran yihiin oo kuma ay ku jiraan waxaase la qaaday tiradada oo dalka dibadiisa loo qaaday kuwaas oo la aaminsan yahay in kuwa xilligan isbitaalada yaala ay ka sii liitaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la qaadanay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto kadib markii madaxweynaha booqashadiisa rasmiga ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya socdaalkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee si rasmi ah loo shaaciyay isla markaana uu kula kulmayo madaxda sare ee dalkaasi maalinta Khamiista ayuu gelinka dambe si toos ah ula kulmayay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaana gudbinaya qorshaha Puntland ee dhowr arrimood iskaashiga dhinaca amniga in sare loo qaado in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga iyadoo weliba diiradda la saarayo dekedda magaalada Garacad Puntland maalgelin dheeraad ah la doonayso iyo soo jiidashada dhaqdhaqaaq ganacsi oo caalami ah iyo in dhinaca Kenya ay ka wada hadlaan qorshahooda ku aadan
arinta qaadka iyo sida deganada Puntland loo geeyo ay ka mid yihiin tallaabooyinka ay hore u qaadayso xukuumadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale waxa uu wadaa tallaabooyin dheeraad ah isagoo weliba qaadaya kulamo kala duwan oo uu doonayo in bulshada Puntland uu indhaheeda iska jiheeyo. Mucaaradka ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale salaadiinta Puntland ee ka soo cararay maamulkiisa kuna sugan Muqdisho ayuu la kulmay kuna wargeliyay in deegaankooda ay dib ugu laabtaan iyadoo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan cidna aynan u bartilmaameysan doonin. arintan ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah oo Puntland ay ka jirto qorsho doorasho oo aan weli heshiis lagu ahayn, kaas oo hay-adaha dowladda Puntland qaarkood ay ka soo horjeedaan sida guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhaliilsan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan. waxaana sidoo kale ay ku soo aaday waqti culays Puntland uu kaga imaanayo gobollada SSC oo markaan doonaya in ay talada Puntland mid gooni ah ay ka yeeshaan. udana daawad intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaana dhabaalka wararka. haddii daawadan ugu cusubtaa subscribe saar channelka, sidoo kale follow gree oo share gree page-kana dhabaalka wararka. waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena nabadgelyo.